سهرة نولاشيدو آد بي وأدكت سهرة حنونكا وحي لنو شاي سديت سنة شو الصوماليات وحن قعد صارينا وحي مسلنا أولا لها إياه وقبل لا يرتوغون تعتكيدو قارو معنا هاي إني نقع عويان وحنا قلق قبطان بان قعد صارينا halkani waa hooyga ee magaalada muqdisho kaga nooshahay sahra iyo qoyskeeda sahra waxay la daalaa dhacaysa xanuun ka soo wajahay dhanka wadnaha sida qoyskeeda inoo sheegeen sahra waxa duleela wadnaha sahra ayaa la geeyay goob caafimaad oo aad u fara badan sida qoyskeeda loo sheegay waxba looga maqabo kara dalka ayaa la yiri sahra ayaa xanuunka la nool muddo 8 sano ah baahinta risaalo waan ku dhowahay xaaladda caafimaad ee sahro mid aad u darweeyo oo u khatar badan badbaadadana ilaahay baa leh waxay u baahan tahay si ay ku hesho dhaqtar degdeg ah goobo badan baan geynay oo caafimaad waxayna cadeeyeen inaysan dalka waxba looga qaban karin sahro xanuunkan waxay la nooshahay 8 sano way ku dhalatay maadaama intii hore aan aad looga warqabin ilmo yar oo iska agoona ay ahayd aabaheed uu mar xanuunsanaa waxa weeye dhowaal baa la ogaaday in ay xanuunka ku dhalatay dhakhaatiirtu sida ay sheegeen oo uuna daloolo hurdo ma leh oo waxa weeyaan inay ama qof ku tiirsato oo saas ay ugu jeebsato mooyaane hurdo iyadu macnaha ay seexanayso caafimaad ma jirto marar badan waxaan isdhahaa bas waxa weeye sahra adduunkan waa ka socotay sahra nolosheedu aad bay u adagtay sahro dowladka soomaalida itoobiya ku dhalatay kaasaa laga soo qaaday dhakhaatiir itoobiya bay la soo kulantay kuwa soomaaliya bay la soo kulantay dee kolley waxaa la cadeeyey inaan dalkan waxba looga qaban karin sahro qofka kabaraadaya iska kaaraya oo iska matagaya oo waxa weeye maalinba maalinta ka dambeysa ay ku adag tahay noolaansheedu hooyo aamina oo ah sahra walaasheed ayaa bulshada soomaaliyeed madaxda dalka ugu sarreysa qof kasta oo ku taageeri kara xaaladeeda caafimaad ka codsadeen inay wax la qabtaan bulshada soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa wixii muslin ah oo walaalahaya ah oo gobol dhayarta ogaanta codkeedu gaaro macnaha inay nuga caawiyaan oo wax nagala qabtaan baan ka codsanaynaa madaxda dalka madaxweynaha gobolka baraandir waxaan ka codsanaynaa inuu wax nagala qabto oo nala caawiyo ra-iisul wasaaraha dalkan ka codsanaynaa in si jajaban walaalahayo muslimiinta muxsiniinta oo wanaagsan inay aad arrinteeda gabadha uga qayb galaan aad iyo aad xaalad caafimaad oo degdeg abay u baahan tahay wax walaalaha muslimka ay awoodaan waa inay ku kaabaan حمد حسن أحمد رسالة تي في مقالة مقدش.